بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون waxaan tacsi tiiraan leh aan u dirayaa qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Ali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Ali Mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. waxaan ku xasuusanahay sidii ay uga go'onayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo dadaal muuqda uu ku bixiyay. waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo jannatul firdawsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay uu ka geeriyooday. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.